marka bugan dib ugu laaban doonaa insha Allah alif kan marka arda waa du soo qorinin oo san xarfaha dhawaa qof si fiican u qorin oo wali deel akhrinayo iyo geen ha iyo laad waxa dhacday arda baan loo keenay madraso marka alif kan aan imtixaan aan qor qor bay ahayd alif qor weys laakiin quraanka waxna tabar bay gaartay ka baad waxaan ku dhahnaa okay quraan lagu soo celinayo hore soo cunay saalay alif ka kula qoreyna haye alif kan loo qoray wax lagu soo celin xafaday tagtay aabihii wuxuu arkay oo alif qoreysa alifan muxuu ahaa waxa aan maalif lagu soo celin na sabab gacan soo qabtan oo keen wixii gabadhan shan sano quraan dhiganeysay in alif aan alif u celiyay qasaaro weey alif ka aanan baray way taqaanaa hadda imtixaan ka qaaday ka qaad markay maraysa saab bay daad garaweys wuxuu ku yeenaa laad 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 dhe sodan ku sheegay macallin wax ha laad dhe mar gacan ta qabto banaay waxa wiilada ay ka qadan tahay horta walaal soo sax ha marka waxa laga yaabaa in laad ma la soo baro xafada iyo geyn ha oo geyn il magluub ku waa bari ku akhriyo waa inaad ka fakartaa arintaas macallimantii hore to xafada macallinka aan jireen hooyada faatixay meerin jireen macallinka hadda joogay wuxuu ku kooban yahay ardayga intaas ku hareeraysa kale soomaa marka xafadahana waa in wax la gaarto dacwada ay gaarto laakiin xafadii laad laga akhriyo laad akhriyaysid khasaare weeyaan marka xarfahan waa inay saxay yihiin adoo saac ugu dhawaaqo ka bacdina waa inaad bartaa ardayga xarfiga isu dhaqaqsan haduu alif filaya sagabaga loo bartaa qofka saa baran kara laakiin marka xarfiga isku dhaqaqsti waa inuu baran karaa xarfahan isku dhaqaqsan inuu yaqaan oo haduu garan waayo tahay dib ugu laabo xarafka ka horeeyay page ka horeeyay ka soo akhri soo samee laakiin degdeg inta ku jirno aadan meel u cararayn haddaan hore u socdo halkan waxaan ku yaalaa xarfo yar iyo waaweyn anuu saan ku soo bartay looxa iyo xarfo yar laba qol jiray ma barato alif aan loo qol jiray ma ku arag dhammaan wax ku daalif la kordhabay baal ba ku xoog jirtay ha waa in ardayu xarfo yar kala baro si ka weyn baa u bartay kan waa iska bilow laakiin ayo inta ku imaan doona ayagoo badan tusaale ahaan haddii arday hal alif yaqaanay wax la yaabaa inuu u baahan yahay inuu ogaado intaas ka badan oo waxa dhan intaan dhawada alif weeyaan ha intaan dhani waa alif quraanka soo gala qaar kale waxa si maqan yihiin hadduu marka u yaqaano in labadaan yihiin ya iyo waaw oo ardayda soo dhamaatay ha oo bari salaawta iyo ya calay ku akhriyo ha marka waa dhibaato badan tahay waa in quraanka suu u qoro masxaf ugu qoran yahay ilmaha loo baraa haddaan imlaaga qorno caadiga waxa ku dhacay saadan bari kitaabka akhrin waayaan waana in dad badan wax maanta ku dhacay weeyaan waqtigiin quraanka mushaf suu qoran yahay culimada jamhuur culimada waxay qabaan wax laga bedeli karin sidoo qoran quraanka loo qoro haddaan marka ka bedesho maxaa dhacaya laba shay baa dhacaysa horta mid waa dambi oo kitaabka wax ka bedesho talabaadna waxay tahay arday ah wax bartay berri mushafka ma akhrin karo waxyaal badan maanta istuna insha Allah haddii si kitaabka u qoray arday aan la barinin oo imlaaga ku baranay lagu baro qaladna waa dhacaya kitaabka yariyan la bedelay baa bedeshay qodob kale aadna wuxuu arday kitaabka ma akhrin karayo waan filayaa inaan su'aal ka tagnayn inay san cala u qoran tahay san ay salaatii zakaatii xayaata u qoran tahay meelo badan lamid ah in alif tahay arday alif san qoran ardayna badan wax xisaabsana alif kaas yar ka dhaxa soo gala oo ma xisaabsana arday badankooda in alif kaas quraanka lagu taago san ku baranay waa khald quraanka qalad buu ku yahay oo magaca saxaabadu qorayeen kuma qorinin wuxuu ka mid yahay wax loo yaqaan dabdi quraanka si xarakaadka camal weeyaan arday arintaa qalad bay ku tahay oo magaca caalamina alif u taago oo bari arday caalamina alif aan inuu arko ma akhrin karay soomaa marka say u qoran tahay u bar kitaab meesha ka saaranta ka sax ha ku taagin xarfahan yar kaana haddii qof kasta muhiimadda leeyahay wuu yaqaana waa in ardayda say taa loo baro haddii uu sameeyo waa arday uu saaxrin karin waa inaad ka cararin adib ugu cidaa tiraahay soo akhri hoos baan socon doonaa marka ilmo badan ka mid ah kan laan bay u yaqaanaan oo daalka yelaan oo kala saaran si loo baraa sida iska ahayd ujeedada halay waa marka xarfahan inay say taa loo qoro waxaa laga yaabaa in badan oo kamid a macalimiinta qaarna ay u yihiin qaarna aysan la soconin intaani wada hamse ama alif gaab anuu alif gaab baan kusoo baran lakiin hamse inkastoo qaarkood lagu qabsoo layidhi ma jiro kanoo kata waxaa layidhi ma jiro sax maa soo sax maa kaas ma saxan yaha mase waa qaldaya waa qalad waa qalad haa intaa tiri waa saxan yaha afartaa tayaa iyo saxan yaha kow labo saddex afar shan lix toddoba haa aqla min cashara waa tiri haa sagaal sideed aduu toban ka yar baa tiri waa saxan waa macquul marka waxaan samayn doonaa waa weynaynayaa boqol iyo soddon macalin ka badan meel saan u fadhiya waxay dhahen waa khalad wax ka jira maa
قرآن كان أنا خسي حناي سمعوا ذين مركا ضد كشري ماش درت سكي حقا ماش قرحي هذا ترتيب مع ما يكتب فيه بالضبط والراس ما يحافظ يوم ما يقرح عمره حلا وحرن ما كان مدرسة وتبر ما هو لوجي هاي لكن هذانا سكوت هنا حقا عاد والد ترى قرص بحش الله بره إنه يزول اللي بيدرس عن صحيران عضا أن معلمين القرآن كأوكيين يا أوكي يا مرك ده أنا خسي حناي ها وحوض الله مغيّة ذن سورة البقرة إبراهيم ما قال صوكشة أنا ما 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 حسوسه كله ما يرى هل ما حسوسها مخرو مثلا مخرو حوده وأستدعى تونجك صلاة بتو كل يا بقرة نبع بقرة أنت خلص خلص حوكي بالي بقرة ذن صوكشة هلا فيرش وحن في لأن بلانتا هاي إبراهيم القرآن كنتني هذا وح بقرة وبلانت سوقشو محسوس تدش ما تدش ما كحسد ااا مغيات إبراهيم يقوى بقرة بلانت سوقشو أنت أنا يقوى حيوتا إبراهيم يقوى أنا ما تخطى القرآن سما يا فرب سما هذا معه عادي إبراهيم هو تقوى وعكته قوى الخيا سيد ردد وإن عيد عدو إن عرضه هو حلو وهو راعي خرو يأذن وعمل على يقوى سلا سما به هذا سوق الزمان ما هنا أيضا مستقل وحركة ليش ده قرانك ولا قرأت حفص عن عازم تبع صنع يا حسوس ته أيوة ولا ويجي فتح له ها تدور يا بنتها مايا أيوة مستقل يا فما أتاني الله ها هالك أثنين خصوصا شيء أيضا مستقل تهاجن وحركة له حفص عن عازم مركع وقرانك وانا يا بدين في فيلا يا دور محا ورش خلاص وانا يا بدين في فيلا أنا قرانك الله يخليه ورك معي لكن أنت حضور سام مصحف هذا كل شيء مرك يا أذان وان إم وان إهمالنا أذان على ما برو ورنا كم هيا ولكن ده حجرته يا أذان قاعد وتم مستقل ها